way ragii arsenal la yaqaan dadka hadda ballerina iska dhaaf dadkan ballerin iyo yakin san iyo iska dhaaf daba socod iska dhaaf aawi ebu dadkii soo daawanay aawi aawi dadkii ciyaaraha arsenal la socday ee finalkii champions league arsenal iyo barcelona daawanay aawi raga ebu waka iyo halka si sas ka maraya ya ebu halka sida ka maraya nasiib daro hadda wuxuu raadinay dadku leeyahay wariyaha ii sheega telefoonkii Arthur Wenger haduu imaamadi karo garab waa isaga baahanay yiri walaalaha la yahay oo garab waa isaga baahanahay shii darti ay isku dili gaaray hadalka wii waa sii socdaa marka waxaan kaaga sheekeyay meel uu saxdu la yahay dharkiisu gacanta ku dhaqanaya gawaaridii dadku raacaya wajigu qarsadaayo faqrinimadiisa in la arko dadka diidayaayo in la dhaaw diidaya war ma ninkaasa marada ugu dhacaysa ma ninkii Arsenal inta ayaan kaaga soo sheegay bal hadaan aragno hatta shiidka qabtay dartiis ayuu soo dili gaarin kan dabcu Arsenal lebow ayaa qiray inuu ku farxi lahaa inuu aqbali lahaa caawimaad kaga timaada kooxdiisa Arsenal amaba ururka xirfadlayaasha kubadda cagta wuxuu leeyahay waa iska aqbal la wiiro maanta shiida tacbaaniga dhigi waa iska rabi la wiiro hadii walaal la helayo Arsenal taageero wax igu taraayo waa rabi lahaa marka dheer Arsenal dadka taageera ay wax ka dalbanaya sidana farjirkan ayaa dhaha ka rugay inuu qarka fuulay inuu shiid dartiis ku dilay xataa markaan arkay shiidka i waalay wanba isdili gaari yiriyo naagtiisa wixii lacag ka qaadatay laaci kaifer cost ayaa iminka waqtigiisa ku qaata iskuna qariya dadka deymaha ku leh waa iska qariya deymo badan uu qaatay ninki maanta dhan waa uu wajiga qarsan yahayba deyma lagu leeyahay leen mararka qaar uu jiifta dhulka guriga mid ka mid ah saaxiibadiisa dhulku iska jiifanaya batasku xataa ma awoodo inuu mataqaana ku safro wareysi uu bixiyey oo uu mirsi waxa ka mid ah hadalkiisa wax badan ayaan la hadli jiray Arsene Wenger laakiin waxa iga lumay telefoonkeygii ay ku jireen dhammaan lambarada sidaa daraadid iminka lama xiriiro isagu waan aqbali lahaa caawimaad meeshay doonta ha ka timaade in wax laygu gargaaro waa rabi lahaa uu leeyahay bow laakiin haddii kooxdeedii hore aan waqtiga ku soo qaatay doonayso inay caawiso aad iyo aad ayaan ugu farxi lahaa waana soo dhaweyn lahaa arebu waa ka taala arka maldaariga nacla abuuga ebuu saas ma u cawaadaa saaki waxaa laga yaabaa inaan halkan aadi inaan waxaa laga yaabaa inaan halka aadi karo aanan ka shaqay karo si aan u caawiyo ciyaartooga yaryar xitaa taageerayaasha Arsenal ilaa iminku ii jecel yahay uu leeyahay iman walebow marka wuxuu leeyahay maanta wiigar telefoonkii ma haya laakiin hadday kooxda horey caawinayso maanta gargaar waa u baahanahay uu leeyahay ururka xirfadlayaasha kubadda cagta way caawiyeen markii ay dhibaato na dhextiilay wakiilkaygu ayuu yiri haddii ay isiiyaan shaqo xitaa haddii aysan ahayn mid weyn waa iska rabaa uu yiri Arsenal hadday maanta isiinayaan xoogaa shaqo xitaa waa iska aqbali lahaa uu rasiga wareysi bixinaya wuxuu leeyahay hadday isiiyaan xitaa shaqo ha noqoto xitaa mid iska bulukeeti ha noqoto waa iska rabi lahaa ayuu leeyahayo yaanu weynaan xitaa sida dadku ay ugu caawiyeen inaan noqdo laacib xirfadla ah ayaan anna u doonayaa inaan u caawiyo kuwa yaryar marka wuxuu leeyahay xataa waa shaqadu sitin oo manaha ka warafiir arnin wax ayaana wuxuu leeyahay xataa ilmo yaraa qabtiina xataa aniga waa in waa wax waaba bari lahaa uu leeyahay bow duwo fiicanaan soo saari lahaa ayuu leeyahay xoogaa si lagu shaqaysto rabaa isagoo wareysiga bixinayay aad iyo aad ayay u adkaan doontaa maxaa yeelay waxaan aaminsanahay inaan weli ciyaari karo waxaan doonayaa inaan sii wato ciyaaraha sidaas darteed haddii ay isiiyaan shaqo ceynka oo kale ah oo aan tababar ugu noqdo wiilasha yaryar waxaa laga yaabaa inaan arko dad aan hore usoo wada ciyaarnay mise aan ciyaaraha isaga hornimid anna ceeb dareemo markaas laakiin intaa kadib waan la qabsan lahaa marka ebow sidaabaa ka xaalho wareysiga uu bixiyey waa kaayo noloshiisa uu kaga sheekeeyey maanta hadda Henry ayaa hadda baryahan shaqaysto war ninku waxa lagu taro ya taageerayaasha sabarka badan ee Soomaaliya ku dhowdu jooga ebowgi waa ka saaka xaala ya kab waxa uu isku gashay naagan fura ay ka barow galay kiisi uu ku guuldareystay kadibna wixii lacag uu hayay laga wareejiyay marka meelahaas marka la joogo ma fududa in naag lagu dhawaado waa fura iyo meelahan la weeymo xagga haddaad joogto naagan fura haddaad dhahdo jeebkaada ma weyn yahay lagu leeyahay jeebkaada ma weyn yahay Roman Abramovich oo madaxweynaha Chelsea ah oo nin dhaqaale badan lagu og yahay ayaa dibkii uu ka maray waxa la ogaa xaaskiisii markuu furay marka naag la furay waxa la rabaa hanti badan in la siiyo hantidada kala barbay qaadanaysa marka ebba wixii u yaalay waa laga wada qaatay marka wakaayo ebow ayuu ahaayo ninka ka maanta aanu sida gaarka u fiirinaynayo wuxuu ahaa ciyaaryahan weyn Arsenal u soo ciyaaray
هذا هو كم ده رجي أرسنال لابد يكون اللي حدي يكسر حقي يي أف شنتي وتشوي وكم ده هايو إبو إبو وقراءة مقار إبو وقراءة مقار رونالدينيو وحرف الحلي قصها ولا جاي بناها أيها هذيك السال قدي إنك استو أرسنال كوب قال يا غاضي ما درك تي إبو ورونالدينيو كبدك كور بلاي شيء نيمار تي رونالدينيو ألو كور راح كور لين حريف وهايو ما أنت لكن وحول يا هدير أرسنال ويقول تري كلام هاي يقول ترام شخوين حتى سين حتى مدوجر أن جو سارتو كهلي كردي لي سينيو ويفعلنا لا يقول يا يو وقع حافظ ولا صح دايو دين تولا جنب دايو مركو قاعد تشكو دق دايو وقع يو إبو وحول بوه يستوى لقى قاتي ما أنت وحول يا هاي قربان اللي كربا خف والبوك وبدعك في الحجرة من لا تنتبه وهايو أرسنال وقتك وقتي marka waa ka iyo inta ay ino ku dhaafna warbixinta taayo xitaa ka waran dibka haysta ka war winger lambarkiisi waa ka sii dhuma ka war nin balaay isu soo raasaneysa waa ka iyo balaayadii isu soo raasatay xitaa winger telefoonki haduu dhila armacalinkeygi iyo waa cimaamad ma haye halay cimaamad haduu dhila xitaa telefoonki waa ka dhumay waa ka iyo shiid la wareegayo boo halka haye